shacabka Canada ayaa doorashada dareeri doona 22-ka bisha Oktoobar si ay ugu go'aansadaan inuu mar kale ay fursad siiyaan xisbiga ra'iisul wasaaraha hadda iyo in kale haatan waxa si weyn u socda ololaha doorashada dalkaasi Canada waxaana jira shan arrimood oo ay tahay in la ogaado marka laga hadlayo doorashada Canada afti ka dhan Trump wuxuuna fuliyay ballanqaadyo dhowr ah sida sharciyeynta daroogada xashiishada iyo barnaamijyo waxtar u leh carruurta laakiin ma uu si fulin ballanqaadyo ugu waaweynaa ee uu sameeyey Mr. Trump waxaa lagu helay dembiyaha inuu jabiyey qaanuunka federaalka kadib markii uu dalxiis u tagay goob uu leeyahay hogaamiyaha ruuxiga ah ee Khan ee waddankaasi Hindiya Trump wuxuu dadka intooda badan kaga yaabiyey dhar xirashada gaar ahaan dharka hidaha iyo dhaqanka ee dalka Hindiya wuxuuna sidoo kale dhaleecayn kala kulmay iibsashada dhuun shidaal si ay gacan ballaarin uga geystaan inuu sii ku laaban heshiiskii hubka ee dalkaasi Sacuudi Carabiya hogaamiyaha xisbiga muxaafadka ee Canada ayaa rajaynaya inuu xilka kala wareegi doono ra'iisul wasaarihii loo doortay sanadkii 2017-kii musharaxiinta kale u tartamaya xilka ra'iisul wasaarnimo waxaa ka mid ah James Knight oo ka socota xisbiga New Dignity Democrat LSI May oo ka socota xisbiga Green Party of Canada arrimaha dhaqaalaha iyo isbeddelka cimilada ayaa caqabad ugu weyn ee ay wajahayaan dadka reer Canada doorashada sanadkani dhaqaalaha dalkaasi oo aan wanaagsanayn iyo sixir bararka oo aad u sareeya ayaa laga cabsi qabaa inuu sababo sar u kaca ku yimaada qiimaha shidaalka xamse jaamac xuseen xamse woo star tv